إن أورست إلهي لسكو آي وخلت سبر كان أيا حال براع بوشة الصوت لي موخال أيا جرو براع بوشة الصوت لي ولبكو سدد إيا طوانكي اللي يقدوي وحان لي هددك الظلمي أقول إلى جوجتا فريت الله صار صاحب ريب غارسيا سبر كا إطولا أيا ورق صوبالي إلهي ما لقى عبسنين سبر كا وسبر كي وخورو إلى بدنا إلا لكو تبدو إطولو عاقلا أنيو وكفانا إيوا إنا قرحانا هاي حيلي جاسو حالا إيوا إنا كخير قلو tartan ka quruuxda wiilasha geeska afrika maadaama aniga aan u quruubna xiligaas marka soomaaligu waxa la yahay dadka suurada ilaahay wax ka sheegayo ilaahay subhaanahu wa ta'ala wuxuu yiri fi ay suurati baasha arkaba qof qof ka quruux badan ba jiro quruux dumar ka loogu tala galay ninkii quruux rabo carwada taala ha tago quruux nin rag qurxan intee la geeyna ilaahay ma laga cabsareeda soomaaliye nin rag oo qurxan oo la waa qurxanahay kaasu waa qalab waana halis ayuu ku sugan yahay quruuxdu waxaa loogu talagalay dumarka qof qofka qurux badan ma jiro sida ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu noogu sheegay fii ayi suurati maa shaaca rakaba bal kabar maanta haddii lagaa dhigi lahaa diiq bal kabar maanta haddii lagaa dhigi lahaa doonfaar mal bal kabar maanta haddii suuradda dameerada lagu yeeli lahaa maxaa samayn lahayd waa adiga dhahay waa qurxanahay catoosh waa kan sabirkaan intuu leeyahay adaa kuwaalla sabirkaan meel ma la'a sabirkaan ha laga fuqo soomaaliyeed hadday soomaalinima jirto sabirkaan ha laga leexdo midda kaleenta muuqaalka baraa bulshada socdo waxaa leeyahay waxaa si waa wax jiro quruuxdana sideedaba looguma talagalay fiidiyogaas waxaa duubay 2017 xili aan u diyaargaroway inaan galo barnaamijka faaqadada ciyaaraha oo raadiyo jawhar marka waxaa leeyahay fiidiyogaas raadiyo jawhar ayaa ku dhex duubay dadaa hadda fiidiyoyada hore soo dhigayo bal ila daawada badan maanta barnaamijkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha maxamed cabdi waare oo u tacsiyey ciidamada amison madaxweynaha donald trump oo kusoo rogo cunqabateen dalka shiinaha komshim home oo ka hadlay aragtidiisa ku aadan in uusa waxba ka qaadanay donald trump wargelin muhiim ah markaska salaaxuddiin litacliin alquraan wasunna oo ah markas hab online ah ku bari doona barashada iyo xifdinta qur'aanka kariimka ayaa waxa uu daneynayaa inuu qaato arday cusub haddaba ardayda waxaa la bari doonaa xifdinta qur'aanka kariimka qaybta farbarashada qaybta saxiidda qur'aanka kariimka qaybta qiraa'aadka iyo sidoo kale tarbiyada islaamka oo lagugu bari doono markaska salaaxuddiin litacliin alquraan wasunna ardaygii ka qalinjibiyey markaska salaaxuddiin litacliin alquraan wasunna waxaa la siin doonaa shahaadadiisa wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo hadda waa oo iska diiwaangeli markaska salaaxuddiin litacliin alquraan wasunna midda kale nin quruxa mala wax waxayna quruux maxay tiri mala aroosa asaga quruuxda muxuu ku fali rabaa joos qof iskale malahan jooska awuurista allah ayuu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala haddii adiga aad jooska awuurista aad leedahay waxaad noqoleed ingiriis iyo maraykan iyo faransiis aad qaadaleed marka lagu awuuraya ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu dooqay inaad ka mid noqoto khalqiga soomaaliyeed ee ku nool dunida waxaan idiin sheegaynaa soomaaliya meel walba aad joogtaan in sabir lasku caayo in koofaar lasku caayo in lis dulmiyo in lasku xadgudbo ilaahay subxaanahu wa tacaala raali kama aan hore waa idinku sheegnay muslim maa macnaha muslim qofka muslimka ah waxaa la rabaa in laga badbaado labadiisa lugood labadiisa gacmood labadiisa indhood labadiisa dhagood carabkiisii indhihiisii lugihiisii gacmihiisii lixdiisa lixaad in laga badbaado muslimka waxaa la rabaa muslimka kale ee walaalkiisa inuu u gargaaro muslimka waxaa la rabaa muslimka kale ee walaalkiisa inuu garab istaago muslimiintu waxay isugu jiraan caddaan iyo madow ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga uu abuuray waa caddaan iyo madow waxaa sidoo kaleenta ninka cad iyo ninka madowga ah ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa way u siman yihiin haddii aad diidayso taasi adiga waxay la mid tahay inaad beeninayso aayad qur'aana marka soomaaliya waxaa idiin sheegaynaa inaad ilaahay ka baqdaan inaad sabirkaa ka leexataan wax kastoo macaan waxaa ka macaan muslimnimada iyo walaalnimada iyo wanaagga
soomaalida waxaa la faraya anigana aan faraya in wanaaga ay qaataan inay iska daayaan in sawirada la isku caayo inay iska daayaan in koofaarada la isku caayo soomaalida dadka waxa sameynaya hooyo aabba dhaleen hooyo walba iyo aabbo walba waa inay ka warqabaan owlaadooda waxa ay sameynayaan ma aan owlaadada inaad baraa bulshada ku days ma aan owlaadada inaad ka warqabin ma aan owlaadada inaan waxba barin waxaa idiin sheegayaa sawirkan waa baabacatooshare 2017kii wax walbana yaraanta qofka sidiisaba waxaa loo baahan yahay siduu ilaahay u uumay inuu ku qanacsan yahay ilaahay subxaanahu watacaala maanta wuu awooday inuu doofaar kaa dhigo wuu awooday inuu daanyeer kaa dhigo wuu awooday inuu dameer kaa dhigo wuu awooday inuu mas kaa dhigo ilaahay ilaahay subxaanahu watacaala haddii suurad wanaagsan uu ku siiyey qur-aankiisana uu ku leeyahay fii ayi suurati maa shaaa rakaba ma jiro qof qof ka qurux badan ibni aadanka waxaan ka awuurna suuradda ugu wanaagsan ee laga awuuro noolaha marka waxaa idiin sheegayna suuradda waa suurad wanaagsan alxamdulilah inaad dhahdaan dhammaantiina fariintaa la wada sheergareeya meel dherna la gaarsiiya qof walba oo wanaagga jecelna alxamdulilah kumanti inuu ku soo qoro ilaahayna loo toobad keeno maanta roob la-aanta iyo halaagii dhibaatada aan ku jirno waa dulmiga dhexdeena aan isku hayno soomaaliya dulmigaa la iska daayo ilaahayaa laga cabsado.